waxaa maanta si rasmiya loo daafuray warshadda tiqiiqda ee Boder Mills, waxaana munaasabadi furitaankeedan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, mas-uuliyiin dowladda ka socday, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliifa Axmed, boqolaal qof iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xafladan ayaa waxa ay ka qabsoontay goobta ay ku taalo warshadda daqiiqda ee Boder Mills ee deegaanka Abaarso, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Boder Mills oo ugu horeeya gudoomiyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur iyo maareeyaha maalgashiga ee shirkadda Boder Mills Mustafa Ibraahin, waxayna ka warbixiyeen marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda Boder Mills dhismaheeda iyo maalgashigaba. Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadeyn ka kooban bulshada oo 800 qof oo reer Soomaalilandi ay soo maalgashadeen maanta, taasi keligeed iskama iman, aniguna maan keenin, fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xirfad badan, meel kasta waan tegay. Maanta waxaan haysanaa 200 qof oo wakiila ah oo dunida dacladeeda ilaa Soomaaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hoos hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beeshu ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcadiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo qaan, saasaa lagu hirgeliyay, qof kaleena ma hirgelin karo halkan. Saa ogaado, waxaan isku maray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshadani waxay kifaynaysaa 17% inooga soo degta dibadda iminka. Boder Mills waxay rajaynaysaa ilaa 300% ilaa 400% markay dhamayso faiskeeda labaad iyo faiskeeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka duwan noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin dollar ku maalgelin doonaa beeraleyda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminka gacanta lagu hayaa waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale waa hawl qara weeyaan. Saamilayda shirkaddu 500 waa 54 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha u dayni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamilaydayada weliba waxaan rabaa saamilaydayada Puntland kasoo jeeda inaannu humaan noqno oo aanu ku dhahno oon idiin soo socono. Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dalka, isku soo dhaweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa anigu. Maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqo abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado. Hablayga wax kalaanu hayaa, haddii wax kale laynoo diiday beerahaan falano aan wax soo saarano annaana in halkan idin joogo. I promise you inaan qabadiga idinka ibsano koobadhaha taasaa powerfula lacagaan samaysano nimankaan iskay loono aniga hadhow tole noo soo doonan doona tani berigii horena siin jirnay imankana aan siinayna anagoo beera falata. Kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur, Doctoressa Adna Aadan Ismaaciil iyo Sucaad Carmiye waxayna soo dhaweeyeen furitaanka shirkadda Boder Mills. Tambaliyo weyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa Karo magaro Mustafa Ciise oo technicalka ahaa, guul baad u soo hoyseen wadanka. Waa kii wasiirku sheegay wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadeen qofba in yar dhigto waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Wadankeenna ilaahay imkaaniyad badan buu na siiyey. Dhul ballaaran baynu leenahay, kheyraad dhulka dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira. Haddana waxalle waxaynu soo saarnaa ma jirto. Wasiirkaa sheegay inaynu imkaaniyaadka ilaahay na siiyey ka faa'iidaysano inaynu wax soo saarno waa absoluti, waa daruuri. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, waxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wixiiba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonayaa inay dowladdu inay taageerto, cashuuraha inay naga kala yareyso, wixii wanaagsan ee Soomaaliland kusoo kordha aad bay iga farxiyaa.
soomaalilanta raba waa taas oo kale aynu dhisanayno aynu ilaashanayno aynu fursado shaqaale u samaynayno ee aynu quruxda iyo sharafta u yeelayno ayaa soomaalilanta aan jeclahayaan rabaa ay tahay. Ciddii hindisaha keentay hawsha badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay ka abaalmariyo. Waan congratulate garaynayaa cabdiraxmaan iyo mustafe, waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen ay mashruucan wadeen. Waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midha dhalinayaan dadka dacmo shirka ah ee dhaqaale haysta inay dhulka lacagta geliyaan. Taasaa wax soo saar karisa bodeer meelisna waxay ballan qaadisaa beeraleyda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay in lala beero. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici waxayna sheegeen ahamiyadda ay shirkadda Boderi Mills u leedahay ammaanka cuntada Soomaaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha ee dalka. Waxay tuseen Soomaaliland exaabul fiican oo lagu daydo dadkeenu isku daydaa wasaaradda ganacsiga ay joogaayo midba wax keeni boqol wixii sida haddana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa inaad barteen dadka sidii wax la darsan lahaa. Talas waxay ahayd shirkadda keliya haate ee maalgelin shicib ku socota tii labaad baati. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ina yimaadiin adduunyadaba ogaado oo horumarku wuxuu ka bilaabay markii wax laysku dardarsado. Wasaaraduna ay ku dadaashaa si ay u brotecti garayn lahayd wax soo saarka gudaha. Wax kasta oo aynu gudaha ka soo saarro wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeenu guduhu hana qaadi maayo. Qiimeyn aynu samayno wixi aynu iskaga filannahay aynu hubno inaynu inagu soo saari karo oo inagu leenahay waxaa baryeertigale oo mudnaantale waxaynu inagu soo saarayn, taasaynu qiimeynayna. Salaan kadib waxaa runtii maanta sharaf weyn aada u qiimo badan iyo ahayna kasoo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada qiimaha badan leh ee Boderi Mills oo dee ummaddii kale waxay aamineen inamaa reer Soomaaliland haddii aamineen ay yidhi war mashruucaanaa samaynaynaa oo maartay abuuraynaa. Waxaa aad iyo aad usii mahadsan ku waraanin u dhalan reer Soomaaliland magacii Soomaaliyeed ku aamiyey inay ku maalgashadaan aaday barunta hoos u mahadsiimaanlahay sababtaa idinka reer Soomaaliland iyo way waajib saaran bayru qarankiisa inuu maalgashado inaad idinka waatara yeeran naarta waa kow waa idin baariganaa. Waxaan leenahay bal yaan leenahay intii nin dhuka badan u martay inay hawshaas siir gashadoo dejisaa kugula kheyr baan leenahay shikadan waanu baarignaa u ducaweynaa. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Aerial TV, Hargeysa.